saaka ana isugu kii yeeray ujeeddada ugu weyna waxay ahayd in aan ka falceliyo ama cabiro aragtidayda ku saabsan shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiye beryahan ba la hadalhayay. Sidaan hore warbaahinta ugu sheegay, waxaan musharax u ahaa jagada guddoomiyaha xisbiga kulmiye. Waxaan u caddaynayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye, shacbiweynaha Somaliland, inaanan ka tanaasulin hankaygii. Waxaan leeyahay ma da'furin, damacaygiina waa halkiisii. Shirweynaha la qabanqaabinayo ee afraad ee xisbiga kulmiye ee madaxweyne Muuse u magacaabay guddi qabanqaabo isagoon cidna kala tala gelin, wax waraaqa ah oo aan u gudbistay ma jirto oo ku saabsan musharaxnimadayda. Sababta ugu weyni waxa weeye, shirkaas waxaan u arkaa inuu yahay mid u afduuban madaxweyne Muuse Biixe Cabdi. Uma arko madal xor ah oo loogu talagalay in lagu tartamo ama si siman loogu loolami karo. Hase yeeshee, waa meel iyo munaasibad lagu dooranayo nin dooran. Marka ninka la dooranaya waa madaxweynihii, waa guddoomiyihii xisbiga, isagaa shirka jeer garaynaya, isagaa ergada soo xulaya, isagaa guddiga qabanqaabada magacaabaya, dowladdiisii iyo wasiiradiisii iyo xadaafiiraheediiba imanaya. Marka sawirka uu leeyahay waa ka ay runtahay. Markuu kaa yahay, waxaan go'aansaday inaanan ka qayb gelin, ka dhex loolamin, kana mid noqon milxiis, markhaati iyo kuwa ka mashxaradaya mid. Madaxweyne Muuse Biixe Cabdi wuxuu cagta u saaray xisbiga kulmiye dhabac cagaag leh oo ku dhisan kelitalisnimo iyo kelitocsi. Wuxuu ka duwey xisbiga kulmiye tubtii uu ku soo caanamaalay ee ku dhisnayd tala wadaagga, isu tanaasulka, tuuraalaha iyo tawfiiqda. Waxaa mabaadida tiirarka xisbiga kulmiye u ahaa, waxaa madaxweyne Muuse iyo maamulkiisu ku bedeleen hal ku dhigyo aan dhaafsiisnayn: looma baahna hebel, ha iska tago, sidaan u galay ma arkayseen, muxuu ahaa, iyo loo joojin maayo, iyo wixii la mid ah. Madaxweyne Muuse wuxuu ka tallaabsaday si badheedhana, si cadna u buriyey xeerkii xisbiga, xeerkii iyo habdhaqankii xisbiga kulmiye ee ku saabsanaa madaxweyne la doortay inuu banneeyo jagada guddoomiyaha xisbiga kulmiye. Xisbiga kulmiye waa xisbiga keliya ee yeeshay laba guddoomiye iyo laba madaxweyne. Madaxweyne Axmed Siilaaye markii uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland 2010-kii wuxuu banneeyey jagadii guddoomiyaha xisbiga kulmiye. Arrin uu iska jeclaaday madaxweyne Siilaayo oo keligii ku maamuusay Muuse ma ahayn, arrin Muuse Biixe xoog iyo xeelad Axmed Siilaayo kaga qaaday xisbigana ma ahayn, waxay isfaham iyo xeer reer kulmiye ay gaadheen ayay ahayd. Xeerkii nooca ahaa
مدحوين موسى ما أنت وح حسب جعانته كوه يسوع مدحوينا صدح صن نضوض أو أي كده ما أنت وحيري مددا أنت هالأجنة بعدي بكوها مدحوينا سما الله تعالى أنا كقول رأك تيد داد مدة ما كيو صدح ماذا حلق علينا هنتي ولي هاي وقات marka xeerkii iyo habdhaqankii kulmiye u jideysna sidaas u buri waxa jiray in loo oran jiray weelwaal oo oday u ahaa beesha bartire inkasi wuxuu caan ku ahaa danaysi iyo damac iyo ficiltan iyo feejignaan meelo badan bay madaxweynaheena iska shabihi jireen dhaqan ahaan dabadeedna nimankii bartira ayaa shiray wax lay wariyaareen miyaynu maalin walba dee u dul qaadan karaa ninku waa nin inala siman waase inoo oday inuu laba cad keligii isku qaato la geeyo sararta inuu keligii maalin walba qaato wiilwaal miyaynu dee ka yeela maya baa la yidhi debi waaya rag u qaybino saddex nin baa loo qaybiyey waxa saddexdii ragga ugu sitay way qaybsadeen hadalkii waxay yidhaahdeen hore wuxuu odhanayaa wiil waa buu ku yidhi kii labaadna wuxuu yidhi labada cad kii saddexaad ee ahayd inuu yaa iskuma heshiin buu hootadii qaata nin fiijigana markuu sidaa u qaatay buu yidhi mid kale ku darso cad kale dawaa baridii mid kalena ku darso waxaan leeyahay hadday madaxweynaha ragga qaarkii ku yidhaahdeen labada cad isku hayso muusow waxaan ku leeyahay labada cad iskuma heshid xisbigu waa kii xilkuna waa kii xeerkuna waa kii shalay adiga ku xaqsiiyey wuxuu yidhi saayid qamaan waxaan ma soo aabahay iyo magan ka soo gaadhay rag waxaan ku maamuli aqaanama ku maamuusi maso inaanu nahay oo toliman meerta noo tahay xisbiga kulmiye wuxuu soo maray loolana adag oo dhexdiisa ah muddadii uu gaar ahaan dowladnimada qabtay ee 7 sano sababaha ugu waaweyn ee uu kaga badbaaday duruufihii iyo damacyadii ragga qoodhii badnayd ee iyo qoorweyntii ku loolamaysay waxaa saldhigu ahaa wuxuu lahaa mustambeed iyo marjac adag oo ahaa madaxweynihii qaranka axmed siilaanyo oo aan ahayn guddoomiyaha xisbiga meesha lagu tartamayna waxay ahayd guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa axmed siilaanyo xigeeya wuxuu kulmiye kaga badbaaday ninka wax doonaya ee siidhiga haya ee haddana ordaya ayaan dee gacanta hal nin ugumay wada jirin waxaas axmed siinaanyo wuxuu ahaa madaxweynihii qaranka raggiisiina isaga isu celcelinayay ama mid ha tanaasuliyo ama mid ha la faqo ama mid ha ka maslaxamid ama haba tartameen sidaasuu kulmiyo ku badbaaday ku soo badbaaday waxaa intaa dheer xukuumaddii kulmiye way guulaysatay waxqabad badan bay xaqiijisay waxaa sabab u ahaa waxay u gacan baxday howlihii qaranka ayay u gacan baxday xisbigiina hoggaan gaara iyo haldoor gaaraa joogay oo u gacan baxsanaa maamulkiisa laba gamcood baanu ku kala wadnay waxay oo isqooranaya oo iscaawinaya oo istaageeraya maanta waxaa muuqata in hal gacan wixiiba isugu tageen madaxweyne muuse iyo xukuumaddiisuna ay wixiiba iyagu ay horumarkii qaranka iyo howlihii adkaa ee xafilayay ay kaga mashquuleen xulideer gooyin xisbi hebel loo jawaabo hebel layaq waxaa laga sa wixii oo dhammi saasay noqdeen waxaan ka maqlaa mararka qaarkood iyagoo leh kala saaridda isku haynta laynoo qaatay waa ragaan
kusala waa rag aan xeerarkii iyo habdhaqankii xisbiga isha ka lalinaya waa rag waaqaca dafiraya weeye raggaasi sidoo kale madaxweyne muuse wuxuu sabadheera uga baxay ballamihii iyo heshiisyadii siyaasadeed ee uu la galay waayeelka iyo waxgaradka taageerayaasha xisbiga kulmiye doorashadiisii ka hor meel fagaara ilyartu isqabatay uu ku ballan qaaday inuu markuu hadduu jagada madaxweynaha ku guulaysto uu wareejin doono kursiga taana waa ka baxay haddii uu madaxweyne muuse u yaqaano xariifnimo iyo xiniyo caddaan been la sheego iyo ballamaha siyaasadeed oo laga baxo waxaan leeyahay hoggaamiyaasha wanaagsani waxay u yaqaanaan habdhaqankaas dhegxumo weyn iyo dhimasho siyaasadeed wuxuu yidhi ninkii loo odhan jiray Winston Churchill ra-iisul wasaarihii Ingiriiska dagaalkii labaad ayaa halku dhig buu leeyahay caana in war you can be killed once but in politics you can many times dagaalka mar baa lagu dhintaa buu yidhi siyaasaddase marar badan baa lagu dhintaa waxaa intaa dheer dad muslimo baynu nahay oo ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey ilaahay subxaana wa tacaala markuu la hadlayo dadka ilaahay rumeeyeyna waxa uu suuratul maa'ida ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud kuwii iimaanka laga helay ilaahay rumeeyeyow ballamaha ufiya ha gashaan ballamaha iyo cahdiyada siyaasaddu waa ka adag yihiin ballan laba qof gashay waxaanan ka hadlayaa ma aha muuse biixi madaxweyne muuse iyo maxamuud xaashoo ballan galay oo aniga wax lay ballan qaaday maaha waa wax ka weyn waa habdhaqan iyo ballan iyo cahdi iyo heshiis siyaasadeed waxaaniga gaar meel ii yaalla ama aan ku doodayo le anaa gaar uu ii ahaa ma jiro raggan ka mid ahaa qoodha iyo qoorweynta kulmiye loola mid doonto ma ka mid aha waxaanse ka hadlayaa si guud baan u hadlayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi almuslimuuna calaa shuruudihim dadka muslimiinta ahi waxa u xeeray waxay ku heshiiyaan waxaan leeyahay hal aad nin ku baratay ma xuma soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninku siray kuma dilin balse waa kuu digin madaxweyne muuse hadduu ballamaha iyo cahdiyada siyaasadda sidaa fudud uga siibto waxa isweydiin leh sida loo rumaysan siduu u aaminsan yahay in mar labaad loo rumaysan karo waxaase yaab leh hoggaamiye aan qowl iyo qorshe cad lahayn waa arrin weyn oo isweydiin leh towska iyo tabaalaha xisbiga kulmiye ku habsaday kuma eka intaa qura ee madaxweyne muuse iyo maamulkiisu waxay qaybiyeen xisbigii kulmiye ee tin iyo cidhib midnimadiisu sababtay inuu kursigii dalka u sarreeyu maanta fadhiyo saalo loo saaro xisbiga kulmiye wuxuu ahaa xisbi ballaadhan degaano badan taageero ku leh xulufooyin badan ka kooban xirfad iyo xikmad badan gashay isku hayntooda aan iska iman iska soo lugoyn meel kale qabtaan waayin laakiin laga shaqeeyey oo lagu tabcay mana aha madaxweyne muuse ka keliya ku tabcay waa looga tacab badnaa rag fara badan baa uga tacab badnaa xisbiga raggii nooca dadkii nooca ahaa madaxweyne muuse iyo maamulkiisu markii ay xilka qabteenba way qaybiyeen waxay ka dhigeen wax laya kulmiyihii hore iyo kulmiyaha dambe
xalmaan yaryada ina maqashay ay dhigiina ku cusbay ragga soo saaray qaar baan kulmiye habeen u ololayn ee muuse la shaqeeyay maanta gacan yaryaasha waa qaar baan habeen u soo dib jirin qaar soo shaqeeyay waa jira waxay bixiyeen kulmiye cusub iyo ka hore dadkii soo halgamay ee aan xilalka iyo xukuumadda ka qayb gelin waxaa loo bixiyey kulmiyihii hore old fashionka ahaa iyadoo laga faanayo dadkii nooca ahaa madaxweyne muuse farshaxan kuma ahaa isagu faalinta dadkiisa iyo ixtiraamka fikradaha ka dhanka ah balse wuxuu farshaxan ku yahay ficiltanka iyo kala fogeynta dadkiisa waxa halkudhig ah halkudhiga baa jira la yidhaahdo two things two things define you laba ayaa ku sheega oo kaa markhaati ka ah your passion is when you have nothing dulqaadkaagu wuxuu markhaati ka noqdaa markaanad waxba hayn your attitude when you have everything dabeecadahaagi iyo dareemadaaduna waxay ka markhaati kacaan markaad waxayso marka markuu ninku hoggaamiyaa yahay habdhaqankiisu dan wuxuu muujinayaa markaa dadnimadiisa ayuu muujinayaa madaxweyne muuse wuxuu si qaawan ula dagaalamay dowladdii dhistay ee uu garwadeenka ka ahaa saaxiibkii axmed maxamed maxamuud siilaanyo ee aan aniguna ka mid ka ahay waxaa hubaal ah kulmiye waxaa lagu doortay barnaamij siyaasi ah waxqabadkiisii hore ee xukuumaddiisaas baa u shafeeca qaaday waxaa kaloo lagu doortay barnaamij cusub oo labaad oo muddaxineedka labaadana kulmiye dadka ayuu ka yimi haddii dowladdii kulmiye ahayd dowlad unpopular oon sumcad lahayn oo ummaddu ka kalsooni qaadatay oo nacday lama doorteen kulmiyihii muuse biixi madaxda waha xaqiiqdu waa sidaas waayo labada xisbi ee mucaaradka waxaanu kaga duwanayn annaku annaga waxaa nalaga xisaabinayay maxaa qaba kulmiye muxuu qabtay toddobadii sano iyo muxuu qaban doonaa iyagana waxaa laga xisaabinayay oo dadku dhagahooda u raaridayeen muxuu qaban doonaa waddan iyo xisaabta adag ee ah maxaa kulmiya soo qabtay iyaga lama weydiinay oo ahay taa codbixiyaashu ku go'aan qaadanayeen labada hoggaamiye ha kala duwanaadeen hase yeeshee xisbigu waa xisbigii uun mabaadidiisuna waa isku mid markii doorashada aanu ka baxnay waxaa madaxweyne muuse iyo maamulkiisu u dhaqmeen noola dhaqmeen waxaanu ku wareejinay dowl iyo dal midaysan iyo dowlad habaysan oo xil wareejin shay weliba qoran yahay oo wasaaradihii shaqaynayaan oo dakhligii socdo oon shaqaale hal bil mushahara aan amaaha ku maqnayn raashinka ciidamada amaahana lagaga lahayn wax weliba sidoodii yihiin qalin iyo warqad weliba isdul saaran yihiin ayaanu madaxweynaha ku wareejin isku dowladna waa isku kul xisbina waa nahay waxaa bilaabantay muddo dheer oo laba sano ah halkii ay wax ka qaban lahaayeen iyo himiladii naloo doortay waxay ku mashquuleen caydii iyo xantii iyo xasaraddii iyo ximintii xukuumaddayadii hore mar qura hadda nalagama maqan ma ahayn macnaheedu inaanu baqaynay macnaheedu ma ahayn inaanu bilaa damiir nahay laakiin waxaanu sabir iyo dulqaad iyo waayeelnimo waan ka waaya aragsanayn iyaga waayo dowlad baanu soo marray dhibta dowladnimadu leeday baanu garanaynay iyagoo dee rag layl cusuba bay ahaayeen marka runtii raggaas xukuumaddaa ku jiray habla iyo ragba waxaan ka markhaati kacayaa inay dhexda marada ku xidheen
جورة يجب العروبة أو شقيا حسب كل ميسو جولة سنة لأن تودنا وحرونا قاري فجاري كور شيكو تاي إن أنا محوها حسب كل ميانو ما بحنيو كم جولة ستي هجامية أنا ودني يهال دور ككل حيرني تبان كساع بيسي حنشري رجع يهبلها حسب حكومة السيلانيو كم تكاهانا لماذا هبيني ما يسيح حنشرين شن تنوي سو شغل تيجي صلاة الصبح مركت كده وحي موت شنو يسع والولكة يو البهار يمسؤول يدة يعريس كنا سارة عدة عريس كو سارة يا السيمن كأرجي أنا كيا وأنه كول والبنين وشرح يرجع لتشوي رجعي عين كاها يا هبلها يجي وحنا لو قابل بده حن يحمن يحسرت طالكيبي بوبي وحبي دعاء وحبي قصي وهذا هدي وحلا قصي أما وح هذا هدي لنا لا حساب تمر الله ينافير سو وحق وحصوب حد دانتها وحين كل الله نو حق قرن كونه هيدني ريجوا هذايو تاسو بصوب حس بدحوينا موسى مركو مشرح أو حورنشري رود مودل كي هو أحمد سيلانيو ما أنت كرسي كفر يستينا سيجي رجيس وتشي قصي يشي أحكي لك أوران مايو أنا تيم كييجوا هادلي هذا أنا جوز كهادلي مايو أنا تي كهادلي حكومة دي أنا كميت كهاد مانتيد وحن لايها تعبايد مان تبه هادو تمر عايايو طلع عنده رجيان تير كقبتي يا فأنا إنتا بان كلاي رجيان ودسني هجامية هانو دسني رجي دسمه يسي وحكون نقضي وحن نوجحني حسرد وناكسنا يا نوجحني حسرد يرى كويان وأركيين أن الدولة نمديكم قونين أن قعدت كوي يا نوجدرين ينيد وناكسنا دي أو نوجحني حسرد يرى دي حبيان وحير كي مرن حولنا يسين حاشين اللي بنك أحستي حمه ويا قبل جال سلام عربي بالك كي هرنا وحال علي كم حبيب أولاد أنت يعي القبك كما كان أنت يدي حكومة دي كم ذهيدة وحل أولادي الحويل موسى يمام الكيسو وحيل التعلمين تاجر يال بضمن حسبك كل مية كم ذا ونحل حكومة ده ركاي ده كان بضمن أو لقى صوت دورت أوسية الدوفان له جنع سطو كل يكبحي هي الله التعلم وما أنت وضع على عليا بين على خاطيك يوسف جاي له ودوجي وحى أرمهاسي أي كذا بيجي هذا الكيم ذا حوينه مصبيحي وكيري مدرشة هالدور كي دور تي جوش سوهو يي سقان أفرتم بحين لنا قرد عادين جوشي سي هل كوجا ما هذا عين لها كويلي فرتينا يا دحتك قانين دونها تاس بعضاتي تاس بعضاتي ما هو حن كهضليا درين محمود حاشية ودرين غير كل مياه حق قال بانوهاي سوقان مراه دوم الحويل موسى ملك جحرين يهاي أو يهاي محبوس ماموس له الحويل هو محبوس ماموس له ماموس أقره الحويل أردن أنا أقول كان بيجي حبيبه وحنا فريستا كويت وحدورتي وان دقيستا دقينا ده مرة ثقى مرة بضم بق خشلا أنا وحنا كتشوا بقوايا حقيقة واسلة نكية قمنا قارت الله سورة وايسكا ييجيك إرتيمين كروايا هل كان وحنا كم وقت بتحوينا موسى يمام الكيسونا يكوكول درستين حسبي دورتين إنه يسكو حيان إسلام مركان أي كوكول درستين دورشدي مركي دماتي هاريه يبوغيه يقيب سنكي أمد سومالي لان كيمي وحواتي بكو هينك دوويان ورويان أو حانتت كي دورشد بيان لقم سوين عبد الرحمن عرية فيصر وحلق سوين مدحوين موسى قرن كي قيب سمي
maanta oo saddex sano doorashadii kale lagu soo dhowdahay sidii uu qaybsan yahay waxaanay ahayd in la isu soo jeedo xilkana cidda guulaysataan bale xisb xabaadhiisii baa qaybsan maanta xisbiga kulmiye marka ninka xisbigiisa hoggaamin kari waaye isku hayn kari waaye qaranna isuma keeni karo taasunba caddaatay intaa markaan ku soo ururiyo waxaan jeclaynaa dhowr erey oo kale xuso maxamed ibraahim ninka layaa qabyo tire waxba kaga fogaan maayo ma rabo inaan hadal badan ka galo waayo shirka qiimayntiisaan muujiyay anugu saasaan u arkay isna wuu soo taabtay waxaan sheegayuu soo taabtay oo caddeeyo markhaata u dhacay waxaan maqlayay rag leh wuu iska ciyaarayay qabo musharax rasmiya maahay waxaan leeyahay raggu si kasta haysu hayo haysu xoqo laakiin inuu aada isugu talax tago ma aha yaa quul walow icduluu walow calaa anfusikum bay ilaa yidhi cadaalad sameeya xataa idinka haddaa qof is qabataan marka wuu iska nin weynoo siyaasiya oo hanle oo shalay kuwii soo halgamaya taariikh weyn kule qaranka iyo xisbiga kulmiyaba in xaajadiisa lagu soo ururiyo wuu iska ciyaaray ninka lacagtii sitay ee jeega keenay ee waraaqihiisii watay arrintaas oo waxa weeye waa meel ka dhac weeyaan waana arrimahan laysu turay waana waxay ka muuqataa in waa hogaamin xumo taa intaasaan ka odhanaya waxa kale oo iyadana aan arkayaa kuraasdii kale oo aan cidna lagula tartamin madaxweyne ku-xigeenkii oo lala tartamayo ninka la tartamaya shalay guddiga qabanqaabadu axmed muumin seedna waxay ku reebeen shantii sane inaanu buuxin wasiirka ganacsiga saajinna waxay yidhahdeen wuu buuxiyey dee way iska qaawantay waa waxaynu ka hadlaynay wey waa waxaynu ka hadlay markhaatibu u yahay dhacdadaas arrimahan ka hadlayay iyana sida taa qabo wasiirka ganacsiga xushmad buu iga mudan yahay ku xadgudbi maayo ixtiraam buu iga mudan yahay waa nin weyn oo qiimo leh laakiin waxaan ka hadlayaa xogaal waxaan ahay waaqiimu shahaadata lilaahi markhaatiga ilaahay dartii fura baa la yidhi intaan ogahay baan furaya sirridaarina waana kama waqti foga wasiirka ganacsigu saaje ina muumiseed markaan soo koob waddanka imaaraadka carabta ayaanu tagnay innagoo wafdi ah madaxweynuhuna waa nagu jiray muuse biix isagoo markaa guddoomiye musharaxna ah waxaanu u tagnay saleebaan axmed guuleed guddoomiyaha jaamacadda camuud oo baanu ugu tagnay qalliin ka baxay hudheel niman reer bowraba baanu wada qadaynay uu ku jiro saajin saajin halkaasaanu ka soo hanuuninay oo ka soo kulmiyey maalintaa aniyo muuse biix oo isagoo benshan galay weliba aanu ku nidhi wardaad tan wax ka doonaysana kaalay ta dambe haddaa kaalaynoo nala shaqee oo maanta reer booname iyo meeshaa qalcaddaa jibriil yoonis nala jabi ee kulmiya ka maqan yahay saasay waa sanadkii ugu dambeeyey sidiibu ku soo dhoofay ku yimi ballankii fuliyey kulmiya la shaqeeyey marka detaasina waxaas waxay wada muujinayaan wax uun dee layska cantatabanayo muxuu ahaa wax walbana waa laysog yahay dee cidina isma qaldi karto ma garanayo madaxweyne ku-xigeenkana dee kursigiisa ile meeshuu waxa iska ahayd madal iska aroosehe waxa wixii kiisa loo taarget gareeyeyna ku-xigeen hadduu doonayo ragga kalena dee ku-xigeenka uuba banayn doonaa waa isaga banaanaan doontaa wuxuu ka laalaada un waa hoggaanka weliba meesha afraad uu ka joogo waxaanuna isyidhi war isna talow boqoladiinii lala dagaalamaya dowladdii hore ilaisna taasuu ku jirayee sayil cilama halkaasaa lagu maagay baan isyidhi waxaan ku ururinayaa
waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga kulmiye waxaan leeyahay fariintan halkan ugu gudbinaya waxa weeye niyad jabina waxaynu gelaynaa dagaal adag oo aynu dib ugu soo celinayno xisbigeenni tubtii saxda ahayd aynu ugu soo celinayno waxaan ku soo ururinayaa madaxweyne muuse waxaan leeyahay ismaroorinta iyo ismacaashiinta ka muuqata ismaroorinta iyo ismacaashiinta kaa muuqata ma noqon doonto mid aad mahadiso mustaqbalka balse aynu dhowro halka uu ku dhammaado awrkaa buubaalkeed hoggaankiisa haysaa.